odayaasha ah gurtida deegaanka xabaalo tumaalood oo hoos timaada degmada barbare oo la jirta 22 km ayaa si adag ugu hor yimid kambani carbeed oo warshad crusherka dhagaxa jabisa ah doonayay in uu ku rakibto duuleedka tuuladaasi xabaalo tumaalood. Odayaashan oo uu hormuud u ahaa gudoomiyaha tuuladaasi xabaalo tumaalood Ismaaciil Diri Axmed ayaa warbaahinta u sheegay in aanay aqbali doonin macaashtoon ajnabi ah oo dilaal horkacayo. Kaliya waxaan ogolnahay, ayay yidhaahdeen, in muwaadiniinta hantidooda ku soo iibsaday warshadaha crusherka ah ay ka faa'iideystaan khayraadka dalka, iyaga oo sida oo kalena ku eedeeyey in ay dhirtii gumaadeen kaynta ahayd goobtii ay damacsanaayeen in ay ku rakibtaan warshadan crusherka ah. waxa weeye waxa la keelay jahannabigii dacwankuwii waddada sameeyaa jahannabiga hadda carwur baa laga soo qaaday karasharo waa la keenay. Waxaa la doonayaa haddii alaba ku rooyo karasharadii Soomaaliland halkii adduunka soo gashaday inay haddii alaba ku rooya aanay waxba ka helin rugka jahannabiga waxaa daba socda ragga dilaalinteed daba socda. Waxaan leenahay naga daayo ma ogolin, halkana ma ogolin, haddii alaba ku rooyo karasharka la dhigo ma ogolin. Mid hore ayaala wixii loo baahda halkaa laga qaato baanu leenahay, ma ogolin. Ayrkii baan ahay cidnaba ogeysin, waa la iska dhigaa dhulku ma fooda meel dhulku aan dad joogin oo umadi ku abuurayn oo aanay dowladi jirin. Waxaanu leenahay dowladda ninka wada Soomaaliland ee wada ee madaxa waxaa keenaya halaga daayo haka talaasulo. waxa weeye waxaanu nahay deegaanka xabaalo tumaalood ee ay xukunto gobolka Birbira. waxa weeye karashar nimankii wadada carabta ahay wadadaa samaynaya karashar bay keeneen, wayna dhex keeneen karashari Soomaaliland iyagoo yaalla kuwii u dhashay muwaadiniinta ahay u dhashay dhulka iyo karashari yaallabay karashare kale keeneen karashar sayigii iyagaa guranayo ka guranaya buuraha dhexdoodii. iminka halkaan joogna waa buuraha dhexdoodii meesha la yidhaha dabinada ee xabaalo tumaalood ku dhow duleedkeeda. waxa weeye geed dhaafi maayaan, geedkii way jarayaan, wixii xoolo daaqeenkii weeye kayntii bay goynayaan. waxalle waxay reebayaan ma jirto, waxna nagama weydiin haddaanu nahay xayrkii iyo guddidii odayaal dhaqameedkii wax waroo laga hayo ma jirto. waana la dhex keenay. waxa aanu leenahay oonu u sheegaynaa Soomaaliland khasaare intaan halkaa ka dhicin hana laga qaado karas. waxaan ka hadlaynaa annagoo ah deegaanka xabaalo tumaalood, waxaana la dul keenay kalashar ajnabi wata kuwii wadada qandaraasi MBHH, cidna waxba kamay weydiin. kalashar labaad uu ku yaalaa uni Soomaaliya leeyahay tuulada xabaalo tumaalood, kaasoo aan shaqaynin wadada macayntii ay shaqadu socotay, mid xabad jeel lagama qaadan waanu leeyagayuun. kadib markuu wadadii dhammaatay, haddana waxay keeneen kalashar labaad, waxay soo dhigeen kalashar kii kale agtiisii. kadib cid waxba kamay weydiin kalasharkii markay keeneen. waxaanu u diidnay, waxaanu nahay laga dul Soomaaliland inay ninka ajnabiga de inay wax yar laaluusha ay ka qaataan maaha, oo kalasharka deetana ay soo hogaamiyaan ay keenaan in yaro dilaal ay ka qaataan ma fiicna. ninkoodii Soomaaligii Soomaaliland ee muwaadilka ahaa kalasharadoodu waa bil camal ma shaqeeyaan. taasi waa qodob. haddaba kadib markii wadahadal dhex maray odayaasha iyo carabta kalasharka watay, ayaa xataa iyaga oo sidan ogolaansho dowlad dhexe iyo dowlad hoose toona, waxay isku afgarteen inay iskaga tagaan goobta qalabkoodiina ay ka haystaan. waa Yasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, magaalada Berbera.